Hello? السلام عليكم. دعوة دي على سؤال هذا. سؤال هذا. السلام عليكم. سند ونعكسن عبارة عن كلام مغنيني إن عليكم السلام. فردوس وأباي سودو إن سودو هذا سودو هذا. أوكي عوابي ديدين يا بارنا الله. السلام عليكم أبادر سودو. Hi, Hannah from Minnesota. Baraala kala maqnaa marka sanad wanaagsan la sanadkii la soo dhaafay isugu kaay dambeysay oo Firdaws Abaayo wada mudan. Shaqa noo taalo dhaha. Yes, I understand. Shaqa cidiid waa runtaa waa soo dahay. Waxbaan qorqoraya markii shaqadan leydka imaaday raalli ahaada. Marka horeeto waa ka xumahay cabaara idinka maqnaa maalmahan. Oh, thank you. Aniga lafirkayga waa idiin xiisaadinka oo dhan. Intiina fiican iyo intiina kalaw. Cabaaraan kala maqnayn marka siyaasado waxa ugu horta ugu daranba waxay dhaceenba labadii saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay oo wiigan ah Christmasa dhacay travel banki waxba iska bedelay laftarkiisa. Adaa mashquul ahaa waa ka xumay. Adaa la iiga soo codsaday waana ii suuroobi weysay inaan soo galo. Kabacdii canshuurtii gudubtay iyadana canshuurtii markay gudubtay waxaa kaloo dhacay waa la kala baxay holidaya la kala aaday. Holidayda markii laga soo laabtayba madaxweynaha wuxuu bilaabay dagaal. La xasuusno mar walba madaxweynaha hadba qol uu duulaan ku yahay. Ayaantii ugu horreysay Hillary uu marka hor saarnaan jiray, haddana waa ku FBI-da ku kacay, haddana wuxuu ku kacay muxuu ahayto NFL-ka kuwa footballka Mareykanka ciyaara. Wuxuu basically qof kasta uu ku duuli karo oo waddanka ah. Obama uu ku kacay waa tuu yiro Obama gurigayga telefoonkayga waa la dhegaysan jiray. Qolo uusan ku kacin ma jiraan haba yaraadaane. Qolo uusan ku kacin marka ma jiraan waa xiraaya. Lemme get coffee ayeroso marka meeshaaneyta distraction ay ugu sameynayaan commentiska meesha waa ka xiraa insha allah hadhow waan fiirin doonaa. Marka qolo uusan ku duuli jirin haba yaraatee ma jirto. January labadeedii isniintii waa tuu New Yearka ahaa. Talaadadii uu soo noqday, talaadadii Twitter uu galay waxaan ku dhahay laga soo bilaabo Pakistan, Iran, Falastiin, North Korea kulligood hal mar ku kacay. Marka siyaasadda dibadda markii hore xoog umuusan galgali jirin. Waxaa la dhihi jiray siyaasadda dibadda wax badan kamu ogaa, siyaasadda dibadda waxba kalama socdo. Marka siyaasaddii dibaddu intuu galay uu say tahay dadkii u kala dhigdhigay oo dadkii aada ayuu u kala saarsaaray. Twitterkiisii marka wuxuu abuuray hadalladii uu Twitterka soo dhigaayey inay ka bilaabdaan mudaharaadyo Pakistan, dad aada u fara badnaa oo Mareykanka, dowlado fara badan oo Mareykanka aada ugu dhowaa oo allieska ama taageerayaasha Mareykanka ama dadka xulufada la ahaa ahaa kulligood fajacisay ku wada noqotay.
Mr. Trump wuxuu sameeyay wix alla wixii cidii uu la dagaalsanaa cidii uu leeshin wax walba wuxuu soo saaray masraxa stage-ka ayuu soo saaray oo wax uu ka reebay haba yaraadeeni ma jiraan okay and wixyaabihii la rabay inuu 2018-ka uu ka hadlo oo siyaasadda ah dibadda ah waxaa ka mid ahaa and China dib ayadana ka taagan oo ay Ruushka kaleeto iyo muxuu ahayto duulaan ama khatar degdeg ah oo dalka North Korea ka imaaneysa maleeshiyooyinka argagixisada ah waxyaabahaas oo dhan ayaa taagnaa wixii intuu orday uu isu sii korsaaray marka taasi waa qaybta guud oo ilaa January bilowgeedii dhacday and shalayto warka ugu khatarsan oo qof walba uu sugay waxa waa shalayto ayaa waxa dhacday buug ayaa qayb laga soo daayay arbacadii buuga waxaa la dhahaa in Fire and Fury waxa soo saaray nin saxufiya oo la dhaho Michael Wolff buuga ni waxaa lagu gadi doonaa Amazon hadii aan la idmo laakiin buuga already number 1 ayuu noqday waxyaabaha dadka ku hadlay waxaa ka mid ah la taliyihii hore madaxweynaha oo sanadkii la soo dhaafay la ciirin jiray amaanaha xasilli jiray Steve Bannon waxa soo saaray ninkii madaxweynaha markii hore tabo siyaasadiisa la qaban qaabin jiray ninkii xajirka ahaa ninkii madaxweynaha ku waday the whole make america great fikradda ah ninkii ay ka timid oo dhan ayuu ahaa Steve Bannon sababtoo ah adduunyada waxay u wareegtay globalist like adduunyada oo dhan waxaa la dhahaa waxay noqotay small village tuulo yar ayay noqotay marka ninkan asaga Steve Bannon wuxuu ahaa anaga abba maxaa adduunyada naga galay maxaa lacagteenu u siineynaa maxaan adduunyada maxaa naga quseeyay ahayd dadka siyaasadda indhe-indheeya intooda badan waxay dhahaan phrase-ka ah make america great again oo kale Steve Bannon ayaa ka dambeeyay sababtoo ah waxyaabihii loogu codeeyay madaxweynahana taas ayay ka mid ahayd marka shalay ayuu buug soo baxay buugii waxaa dab ayuu wuxuu ku shiday internetka hadallada marka la isku haysto oo Steve Bannon uu yiri waxa waaye kulan ayaa jira dhex maray Donald Trump Jr. Donald Trump wiilkiisa yarka iyo Ruushka juuntii la soo June oo 2016-ka ah waaye sanadkii la soo dhaafay 2017-ka noqonaysa marka wuxuu yiri kulankaasi wuxuu u dhigmaa khiyaano qaran oo kaleeto waaye waxa waaye oo kaleeto ficiladaas waxay yihiin waa khiyaano qaran waa ayuu yiri wuxuu kaloo yiri wadaninimo ma ahan madaxweynaha intuu Twitter laftirkiisa ku noqday wuxuu yiri Steve Bannon ma uusan waayin shaqadiisi kaliya miyirkiisiina wuu waayo oo madaxiisii ayuu waayay ayuu yiri marka tii ayaa marka waxay noqotay dhib aad u fara badan dad aad u fara badan dadkii oo dhan kacay siyaasadda xasaradeedii oo aad u badnayd ayay muxuu ahayd dab horlay ku sii shiday madaxweynaha la taliyihiisu ahaa Steve Bannon nin wuxuu ahaa madaxweynaha xeradiisa ama circle-kiisa ugu dhow dadka ugu dhow lagu tirinayo ayuu ku jiray sheekooyin waxaa soo baxaya ah imuusan dhaweyn aniga miirinka midiyada kale igala muusan jirin midda kale ta saaki haddana waraaq waxaa la soo baxday cease to desist camal in la joojiyo buugga laftarkiisa oo qolada la soo publish kareynaysa oo buugga soo saareysa ayaa warqada loo diro oo waxaa la yiri buuggaas ma soo saari kartaan midda kaleeto buug waxyaabaha kale uu sheegay waxaa ka mid ah madaxweynaha laftirkiisa inuusan filaynin inuu madaxweyne noqon doono oo asaga uusan laftirkiisaba uusan taageerayaashiisa ku jirin taasoo ah wax adduunyada dhan uu kala siman yahay wuxuu isdhahayay profilekaaga ninkan xasuusnoo mar walba arrimaha saxaafadda ama midiyada kale buunbuuninta waxyaabahaas uu aada ugu dheereeyaa aada ugu xeel dheer yahay madaxweynaha marka wuxuu isdhahay magacaaga oo kale kor u sii kaco profilekaaga ha sii weynaado laakiin wuxuu moodayay kuma aysan noqonin taas ayaa ku qoran buugga iyadana
buugga marka weli lama soo saarin uu soo bixi doonaa qaybo kala duwan ayaa la soo saaray waxa ugu badan oo 24 saacood la soo dhaafay internetka siyaasadda caalamka everything dabka ku shiday waxa waaye buugga soo socda oo uu ninka qoray midda kale midda labaad waxa waaye ayadana North Korea Kuuriyada Waqooyi Kuuriyada Waqooyi sideedaba kontankii sano ama ku dhawaad 100 sano ama intii la soo dhaafay kontankii sano camal miya meelahaas taariikhda exactly lahayd ugu kood gareynina ma xasuus exactly intay tahay markasta Mareykanka way u hanjabi jirtay waxbay sheegi jirtay hantadaad ayay sheegi jirtay xasuusno mar walba Mareykanka iyo Kuuriya iskuma dhowba xitaa North Korea waxay la'eg tahay ayada dhan Rhode Island ayuu dhaqaalaheedu la'eg yahay meesha la dhaho waa meel aad u yar waaye marka kaba soo qaad adoo maroodi ah oo awood leh oo markaas cunaysay dhulka dhan uu gariiraayo oo jug ka siinaya haddii muxuu ahayto bisad yariisa oo muxuu ahayto aad u qeylo dheer oo kaleeto aad la xisaabtantid aad muxuu ahayto la gorgortantid ama la qeylisid oo kaleeto ama aad la wadwadid oo kale adiga xurmadaada hoos u dhigaysaa ayaga waxay sameyn lahaayeen ba ayagana xurmadooda kor ayay u qaadaysaa marka madaxweynaha masraxi adduunka ayuu soo dhigay ayagii adduunyadii oo dhan soo jeesatay aadaa loo wada fiirinayaa aadaa loo soo eegayaa marka yes maroodi iyo bisad isma la'eka sidaasayna isku yihiin awood ahaan Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi oo laba wadan oo aad aan isugu dhaweyn waaye wax xataa isku meel soo istaagi kara ma ahan waa run way dhahaan waa haysanaa hubkaas ayaan haysanaa iyo maroodiyo jiir yes maroodiyo jiiraa kasii fiicnaan lahaa that is true wax isku dhow ma aha marka madaxweynayaashii horeeta siyaasadda ogaayeen waxay ogaayeen haddaa la sii wadwado ninkan rejiimka ah ninkan kali taliyaha ah ama ninkan saan ah haddaa asaga waxaa siinaysaa fiiro gaara fiiro uusan u qalmin ayaa siinaysaa aduu wax ka helayaa ayay ku xisaabtami jireen laakiin Donald Trump aad ayuu ula waday ayagana say tahay ay ugu raaxay ugu baashaalooyaan marka taas waa mid gaar ayadana waxa kale oo soo haray wuxuu madaxweynaha ku duulay Pakistan wuxuu yiri lacagtii aan siin jirnay oo dhan oo ahayd gargaarka nabadgelyada aan u siin jirnay waa ka goosanaynaa waxaa la yiraahdaa Mareykanka wuxuu siin jiray sanadkiiba lacag gaaraysa ilaa 1 billion camal 2016 fiscal yearkii sanadka 2016-17 qaybo kamida lacagihii qayb ayaa loo hayaa oo lagama kansalin oo lama dhihin lacagtan boqolkiiba boqol waa la joojin doonaa oo lama xain laakiin xayiraad hadda ah ayaa lagu soo rogay oo haddaa la joojiyey marka madaxweynaha wuxuu yiri waxay namoodeen anaga inaan taqoomanahay ma waxay namoodeen inaanan anaga muxuu ahayto lacagteena aanan fiirinaynin camal marka haddii dadkii hore ee moodi jireen inaysan waxba kala ogeyn ama imay daqoma yihiin anigu saas ma ihi marka ayagana dadka wuxuu leeyahay marka argagixisada aan kula dagaalano Afghanistan oo kale ayay waxay u yihiin guri ama hooy ayay u noqdeen argagixisada ayagay ka timaadaa marka maadaama ay saas tahay lacagtanadii waa cishanaynaa ayay uu yiri taasna waa mid kale ta ayadana uu yiri arrinta aad la iyo weydiiyey inta badan travel bank laba shay ayaa kasoo baxay labada shay oo kasoo baxay ah waxay kala yihiin labo mar walba oo travel bank la soo saaray laba qaybood uu kala bixi jiray xasuusno markii koowaad la soo saaray qayb wuxuu ahaa dadka fiisayaasha iyo dadkaas wuxuuna ahaa 9 maalmood kan qaxootigana wuxuu ahaa 120 maalmood oo ama qaxootigaba 100% hal joojiyo indefinite ah ayuu yiri madaxweynuhu hal joojiyo ayadana ah waxa waaye marka travel bank qaybo kala duwan ayaa soo baxay maadaama qaybo kala duwan uu ahaa qaxootiga arintiisan ku hormaraya I think sabtidii Christmaska ka horeysay
sabtida adi krismaska ka horeysay ayaa jaajkii koowaad oo markii hore joojin jiray travel bank qaybtiisa koowaad januaridii lasoo dhaafay ayaa wuxuu yiri dadka qaxootiga ah oo dadkoodii ka maqan yahay kaba soo qaad hooyaa lasoo hormariyey ilmaheedayaa maqan aabba sidoo kale nini naagis qaboo kaloo lasoo kala hormariyey ama dad soo kala horeeyey oo dadkoodii halkan jooga dadkooda looma diidi karo yiri qaxootiga taas waa qaxootiga keliya waay ma laga hadlin wax kale yaa qaxootiga basaa laga hadlay kaba soo qaad dad qaxootiga inteeda badan kaysku wuu ballaaran yahay dad aada u fara badan waaye marka waxaa dhacda wiilal aa laga yaabaa in laga reebo reerka ama gabdhaa laga yaabaa hadday gabadha reer leedahay oo kale ay uur yeelato kale ilmo hadday dhalayso kaleeto ama ay umul ahayd oo kale wiilasha waxyaabaha loo reebo waxaa kamida baaritaan gaar in lagu hayaa laga yaabaa haweenkana inta badan gabdhaha caafimaadka ayaa loo reebaa iyo inay umul ahayd iyo inay ilmo dhalaysay oo marka dadka noocaas oo kale loo kala reebo ama dadka dadkooda u dacwoonaayo oo broseskooda uu qaxootiga yahay lama diidi karo ayuu yiri marka travel bank qaybtiisa kaleeto oo muxuu ahayta dadka fiisayaasha quseysa asagana waxaa maxkamada hoose waa tii loo gudbiyey maxkamada weyn markay december 4-teedii mise 3-deedii ay dhaqan gelisay oo tiri 100% ha dhaqan galo waa tii maxkamada hoose ku celisay wataa idindhahay ayada go-aan kama gaari doonto maxkamada hoose ay ku celisay maxkamada hoose marka waxaa la yidhi mar walba oo asaga go-aan laga gaaro xasuusno waxay ahayd waxaa laga gaaray celi iyo celinin waxaa markii ugu horeysay ha dhaqan galo iyo ma dhaqan galayo ayay ahayd arinta muxuu ahayd mar walba go-aanka laga gaaraayay January ilaa December 12-kaas bilood waxaa mar walba go-aan laga gaaraya dhaqan gal iyo ma dhaqan galayo marka maxkamada sare markay tiri ha wada dhaqan galo 100% maxkamada hoose waxay tiri sharciyantiisa ama inuu sharci yahay iyo in kale dastuurka wadanka inuu waafaqsan yahay inuusan waafaqsanayn waa inaad go-aanka gaartaa maxkamadii marka go-aankii bay soo saartay maxkamadii hoose kulli way isku raaceen inuusan sharci ahayn inuusan constitutionka uu kasoo horjeedo in dadkan lagu faquuqayo dhalashadooda dhalashana aan qof lagu faquuqi karin oo nationalitygooda aan lagu faquuqi karin laakiin midaa meesha ku jirto markay saas dhaheen go-aankii maxkamada sare intay ka daba yimaadeen maysan dhihin xayiraada ha la wada qaado maysan orodhin waxay dhaheen maxkamada sare marka go-aankii annagana la yidhi soo gaara waan soo gaarnay maadaama annaga go-aankiina la yidhi gaaray aan soo gaarnayna marka maxkamada sare ha lagu celiyo oo ha fiiriso markay fiiriso kabacdi ayaa xayiraadu dhammaystiran la qaadi karaa markii maxkamada sare ee xayiraada ooda ka qaadayso dhahaysa kulligiis ha dhaqan galo waxyaabihii la sii daayey ama kalaaskii ku jiray ayaa wuxuu ahaa in safaaraduhu ay case by case ay go-aan uga gaari karaan haddii kayskani uu shaqaynayo kale inay sii daayaan kana hadday rabaan inay gadaal u celiyaan ani wax dad aada u fara badan aa ii yimaaday inta badan waa arkay oo waxaan ka shaqeeya waaye immigrationka marka safaarado badan ayuu waxaa jira dadkoodii oo interviewyadii loo sameynayo aan la dhehaynin waxaan iyo waxaana jira oon gadaal loo celinin iyo safaarado waxaa jiro yiri muxuuahayto madaxweynaha amarkiisii dartiis ayaan muxuu ahayto u celinaynaa labadaasba way jiraan marka safaaradaha ayaa waxaa la siiyey go-aanka oo waxaa la yidhi case by case uga gaara marka tii ahayd ha la wada celiyo oo dastuurka wadanka ma u qaabilsanaa taas go-aan waa laga soo gaaray laakiin lama dhaqan gelin weli waa fahanteen oo maleena qofkaan fahmin ha i weydiiyo okay let's see thank you oo mahadsan tihiin aydaan uga xumahay waa shaqeeyaa shaqooyin kale iyo waxyaabo kale aan qabtaa marka mashquul aadaha noqday dad aada u fara badan oo hooyooyin ku jiraan weliba waa ii yimaadeen xitaa meelay iigu yimaadeen mar walba responsorku wuxuu ku xiran yahay hay-adaha dib u dejinta
lacagti hadii laga jiray waxay qaban karaan ma lay sponsor ma sameyn karaan sababtoo ah ayada xasaa hore idin kugu sheegay ba okay ana u mahadsantihiin hay-adaha dib u dejinta lacagtoodii hoosa loo dhigay haddaysan hay-addu lacag haysan aysan budget haysanin shaqo kasta oo hadii lagu dhaho qabo waxa waaye siismo ah hooyo ku go waxaan hoo laakiin ku dhima camal waaye fasaxa lagu siiyey laakiin lacag aad ku dhaqan wixii aad ku samayso aad waxyaabaha la rabo inaad samaysid aad muxuu ahayto waxyaabaha aad rabtid inaad ku qabatid ay tahay oo kaleeto laguma siinin marka waxaa waaye gacmihiiyaa laguu furay laakiin lugihiiyaa lagaa jaray saasoo kaleeto waaye waxyaabaha la siinayo hay-adaha dib u dejinta hay-adaha dib u dejinta lama sii budget ma haystaan intooda badan marka taas waaye حفيز للتالين تافرو اوكي maybe I'll think about it ان شاء الله ما حكى لمن قف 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 كي سؤال ودينا واك جوابا هدي يلا ادمو دادك لما لهانا كو مشغولنا قف كي سأفكي سساقا اسكالي Mareykanka waxaa la dhihi jiray muxuu ahaa this is America freedom of speech jiro marka ayaga daalaya qoladii wax sheegta fiisaha waana la sii daayay mana la sii daynin safaaraday ku xiran tahay processyadii ma istaagin kaba soo qaada hadaa reerkaagu dacwootid oo kaleeto oo immigrationka awraaqaha u dirsatid ma soo celinayaan oo ma dhahayaan maxuu ahayto xanibaad ayaa saaran ma ka shaqaynayno siday uga shaqayn jireen uga shaqaynooyaan visa centerka siday wax uga shaqayn jireen uga shaqaynooyaan safaaradaha siday wax uga shaqayn jireen intooda badan ay uga shaqaynayaan marka waxaaga inta badanna markay wax ugu yaraadaan sanad ay qaataan mar walba dadka waa u sheegaa waqti dheer ayay qaadataa marka ha uu holinin ama ha u celinin wax aada samaysan laheed go-aan kumeel gaar ah waxaan wax kumeel gaar a waaye welibo haddii xitaa aniga shaqsiyan sida ay la tahay haddii uu dhaqan galo qeybo ka mid ah travel bank kulligiis ma wada dhaqan geli doono sharciyan hooyo iyo ilmaheeda hooyo citizena ama aabba citizena ama dad isdhalay oo waddankii xaq ku leh sharciyan lama kala celin karo oo luga badan kuma sii istaagi doono dooda noocaasi kuma istaagi doonto marka mar walbaba qeybahaasi ayaa kala hari doona xitaa mid meesha always wax kasta markaa fiirinaysa waxaa laga fiiriyaa worst case scenario maxaa ugu xun oo dhici karo marka travel bank-ka qeybihiisan kale hadday dhaqan galaan laakiin qeybta ah soomaalidana inteeda badanba maxay isku keeni jirtay dad isdhalay iyo dad isqaba la iskeeni jiray dad kaleet isma keeni jirin markaba waxaaga samayso ha u dibdhigin haddii wax la soo celiyo arag markaas laakiinse muxuu soomaalida maxay dhahdaa intii caloosha buu kalaheed cagta ha bugto tijaabi waxaa samee arag das aniga se ila tahay waa kolay arrinta oo green carkan wax iska bedelay malaha people please waxaa waaye wax iska bedelay haba yaraadeena male arrinta green carka markii ugu horeysa wixii la degay travel bank-ka oo celiyey ayay ahayd haddeertaana marka lagumana soo dari doono sharciyan wax markaa fiirinaysid sharciyanaa la eegaa sharciyan waxaa markaa soo rogaysid maxkamadda markii la geeyo oo fandhicilka lagu furo oo wixii lakala fiiriyo oo lakala furfuro oo dood xagga laga keeno xaggee leerta kasoo geli kartaa waay marka wax aan luga badan lahaan doonin oon haddoota court of law maxkamadda markii laisla tago aan istaagi doonin ayagaba laftirkooda way ogyihiin hadday kusoo daraan inay sii shaqayn doonin oo inta cabaar la iska daba warwareegayo waay marka
waa mahadsan tihiin warkii intaas uu ku dhamaaday. Canshuurtiina ma iloobiyaa insha allah. Kelimad aad iigu weydiiyey isug administrative process, horta administrative process maraykanka ama homeland security waxay rabin inay ka jawaabaan ee dhahaan, hadday rabaan inay dadka kiciyaanna waxyaabo kale kelimada kale isticmaalaan, hadday rabaan inay wax qariyaan ama ay wax muxuu ahayto aysan sheegin ama qeexin ama aysan kala dhigin, waxaa lagu dhahaa wixii administrative process ku jiraa meela u raaci kartidna malahan. Lawyer kasta hadaa la hadashid, qoladaan hadaa wacdid, qoladaan kale hadaa wacdid, nasiibka waaye haddana baaritaano hor leh. Waxyaabaha qaxootiga maalin dhaweytaa maqlahay meelanka akhrina lagu soo rogay waxaa ka mid ah 10 sano lasoo dhaafay dadkaaga qaraabadaada ah, muxuu ahayto taleefanadooda, magacyadooda, xiriirkooda, wax kasta oo quseeya keenaa la dhihi doonaa liira qaxootiga. Oo remember markii la dhihi jiray waxaa la sameyn doonaa extreme vetting oo si zaa'ida wax loo baari doonaa, sidii zaa'idka ahayd waxay noqotay xataa qaraabo qansaxdaadii ay aad u kala fogeydeen in taleefoonkoodii lagu weydiiyo. Marka taasna soomaalida wax dad ay ku wada badan ay ku baasi doonaan ma ahan, dad badan xalito qoladaan ismaqlaynaaba taleefoonkooda hadaan raba xasuusanin saa ku xasuusato qof 10 aa kala maqnaydeen ama 10 lasoo dhaafay dadkaagii meelahaa degtay, magacyadaa isticmaashay, meeshaa martay, meeshaa lug dhigtay. Waxyaabaha kaloo extreme vetting ay ku dareen waxaa ka mid ah dhahooyaa homeland security-ga awal Mareykanka gudihiisa inta badan wax ku baari jireen, safaaradaha way joogaan laakiin inta badan kama tagaan. Marka hadda waxaa waaye dadka waa la diro homeland security-ga meelaha dadka laga soo qaadaayo ay dad u diraayaan. Taasaa ka mid a waxyaabaha cusub ee dowladdaani ay keentay. Okay, maxaa dhiman marka qaxootiga dadka la dhaafay? Yes, qofkii aan soo daahay videoga gadaal hagu laabto, qaxootiga waa qeybaha la fasaxay ayuu ku jiraa, oo la yiri dadka isdhalay ama dadka isqaba oo qaxooti ahaanta ku imaanaya lama celin karo. Waxaana yiri fasaxay arintaas judge jooga Washington, gobolka Washington, Washington DC mahaya. Siyaasadda Soomaaliya inaan gelin adinka waa ogtihiin. Be health insurance penalty this tax. Thank you. Canshuurta video waan kasoo samayn doonaa insha allah si fiican aan idinkugu sharaxayaa. Mar kaleeto video gaara ayada keligeed aan usoo sameynaa haddii aa laydmo si fiican idinkugu sharaxay. Ma dhaqan galayso, that's why aanan usoo dadajinin ilaa 2019 markay soo hormarto. Marka wixii ka horay u jiray leh hadda sanadkan intiisa badan shaqeynaya, xilligii canshuurta la buubuxsan jirayna hadda waa la joogaa. Oo dadkii lawyer ma ihi, soo lawyer qofna uma noqon karo. Oh, thank you, maasantahay. Marka warkii intiisa badneed muhiimka ahayd way dhammaatay, qof dunbuu soo galooyo oo wax muhiima weydiinooyo. Bugu cusubaa ka hadlay warkan ugu soo hormariyey muxuu ahay Fire and Fury-ga, asagaa ugu horreeyey. Marka halkaas ka fiiriya, habeen wanaagsan, khayr adi rajaynaa.